Kanka بيسو غانتا إنه بلو قادو وكسل قارو وحي لغو دور جلي وحكرنا سؤال أي ويدي أي كم إذا حيان محنو دو رقيا أكبر بدن وحيو توابي حبك أقول لغن وكو عليا وحيو إلى محمود دو رقيا أعقل حن وحيو توابي حبك أقول لغن سؤال يا سيدك يتوابع محمود أول إسرائيل حكمت أوليد وقو حدو مدود مدود وحرمتي توقي أيو بري جدا بأن ببح أفارو مايستي دبا لأن كل كي لا تسعمي وقو دقاق ما دين يحي أيو سيد قوي يا لي سيقو تلو وقال أحرم وحكو يدي محمودو مدب وأن رفا لدي تلاح كوح وحكو توابا إن عالق بلح إن عالا عدي بنان مدقو وأن غوتي محما علمي تلاحة تقالك وافق سن وحو محمود أركي تلاح إن يكوت على الميل بنان oo aan buuro ayaa dheeri u og lahayn ciidanka joogaana oo cadawgiisa dibadda u yaal inkastoo uu sayidku ka dhisay qalcado xoog iyo dhuuxlo badan oo weli ishaysta diyaaradihii ingiriiskuna burburin waayeen 1920-kii hore antoodii haddana taba dagaal awgood kolnaba lama garab dhigi karo ayl iyo elig oo ay tala xumo ka soo rartay hogaamiyaha laftiisuna uu in doora ka qoomameeyey waxaan qiyaasayaa hadalkii in cali qablax uu ahaa nin colaadeed bannaan ma dego dhagaha sayidka inuu muddo ka dhawaaqayay waxayna ila tahay hadalkaasi inuu u horseeday gadaalkii inuu sayidku barta taliskiisa u raro mirasho iyo bowraheeda ku fiican dagaalka dhuumacleysiga ah iyo halganka gaadmada ku salaysan ma hube waxaan dareemayaa nin colaadeed bannaan ma dego mahmaahda ahi inay wax ka bedeshay taariikhdii iyo tabihii dagaalka ee daraawiishta intii u dhexaysay 1916-kii ilaa 1920-kii waa tahay sayid maxamed laftiisu gabayga iyo guud ahaan maansada ka sokow wuxuu ku jiraa ragga soomaaliyeed ee halkudhegyada maxmaahda noqday laga qabsaday inkastoo daraawiishta taqiina ay badiba iishaan waxaa laga wariyey inuu yiri wax fudud oo aan farda ahayn baan nacay isagoo malaha inoo sarbeebaayay cuslaantu inay dadka u wanaagsan tahay welibana ay dumarka door u sii tahay waxaad moodaa inuu rabay inuu yidhaahdo neef culusi neef ma aha oo dagaal laguma galo colna kaalama cararo haweenay fududina reer ma hanato oo gaali ma ahaato mar kale isagoo la moodo inuu soo koobayay falsafadii uu nolosha ka haystay waxaa laga sheegay inuu yidhi saddex rag kale ma tashado roob baa daaya reerkaaga ma u rartaa amase waad ka negaysaa u rar baan isaga daayay soortaan ma cuntaa amase waad bixisaa bixi baan isaga daayay rag baa kula dareeraaye ma la dareertaa amase waad ka baqataa la dareer baan isaga daayay taana ka gudub ragga soomaaliyeed ee maahmaahdooda la xusuusto waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray aadan dirir faarax cadde oo u dhashay dhulka xinan loo aqoon jiray haatanse qaybo ka mid ah galgaduud loo bixiyey aadan dirir oo ahaa nin reer miyi ah oo habeen iyo maalinba ku qasbanaa inuu socdo oo ama aroor wado ama sahan iyo arrimo kale u tafaxaydnaado wuxuu kal walba arki jiray sagaarada oo ka cararta mar alla markay jaqafta saantiisa ma qasho sagaarada ma dabto oo ma qasho oo hilibkeeda ma cune maxay talow iga cararaysaa ayuu malaha dhowr jeer isweydiiyey maalin dambe isagoo sidiisii isaga saqaafaya ayay raxan sagaara ahi dareen kolkaas bay isa sii daysay oo ka cararay dabanada intuu qabsaday oo iyadoo sii baxsanaysa eegay ayuu yidhi sow sagaaro ina barato waxay noqotay maahmaah caan ah aadna ku maahmaahi karayso kolka aadaminimo ku dhaliilayso qof aad indoora istaqiineen oo aad islahay dabcigaaga iyo waxa lagaa fili karo ayuu aad u badiyaa ha yeeshee dharaar dambe kuula yimid arrin aad ka fogtahay oo aadan dadkeeda ahayn taana ka gudub waxaa la yidhi nin baa geel loo ari iyo gamaan xoolo adduun meesa walba xero ka buuxsaday caanuhu weelashiisa kama maran jirin dumarkiisa afarta ah iyo caruurtiisuna waana gaajo ma dareemin ha yeeshee nimco waliba nuqsan waata leh waxaa dadka kale aqalla waaweynaa wuxuu isagu lahaa aqalla yaryar oo gabayraha habeennimo iyo suudiga dharaareed aan midna looga cararin rag ay daris ahaayeen kaftana lahaayeen
ayaa maalintii dambe su-aal usoo jeediyey oo ku yidhi, ma taanow xoolo la'aan iyo ciidan la'aan midna kuma hayse, aqalladan maxaad si uun isaga odhan weydi? Ninkaas oo la odhan jiray mataan maxamed cabdulle wuxuu ku jawaabay, calool dharagtay meel ay seexato ma weydo. Wuxuu ninkaasi doonay raggii wax weydiiyey inuu dareensiiyo dhooniga iyo hoyga inuu dhoonigu horeeyo, isaguna uu iyo halganka gaajada ku howlan yahay aan weli usoo jeesan aqallo waaweyn oo marin wanaagsan lagu farsameeyey. Taana ka gudub, nin isna reer ximanood ahaa oo la odhan jiray Khalaf Maxamed Xasan waxaa loo xusuusan yahay maamaha tidhaahda gobonimo dhaga adayg bay gaga haray. Ninkaasi silibku ahaa ayaa waxaa ka taagtoonaaday silib kale oo ay Abtisiino iyo Darisba wadaageen. Khalaf Maxamed iyo raggii ugu walwalayn jiray ayaa kolkii dibindaabyo kasta lagu dayey, markii dambe la damcay in lagu dirqiyo inay dhulkaasba ka guuraan oo ay ceel iyo casinba uga kacaan silibkaa kale ee u xoogga sheegtay. Nimankii xoogga isbiday saddex fariimood bay u direen Khalaf Maxamed, fariimahaas oo mid walba dulucdeedu ahayd inay degdeg uga guuraan ruumankii ay deganaayeen weligoodna deganaan jireen. Khalaf iyo raggiisii way la noqon weyday, wax kastaba ha muteene inay caynka hoosta ka geliyaan oo ay ka guuraan dhulkii ay ku dhaqdeen ee ay degidiisa u barteen. Fariintii saddexaad kolkii ay u timid, wuxuu Khalaf Maxamed silibkii cadaadinayay ugu warceliyey, gobonimo dhaga adayg bay gaga haray, oo macnaheedu yahay raganimo iyo gobonimo maanta waxaan ka hayaa waa maya, xoog ma hayo aan isaga kiin celiyo, sidaasoo ay tahayna waxaan ku mintidayaa ereyga maya oo aydinaan ii diidi karin. Gobonimo dhaga adayg bay gaga haray waxay noqotay maahmaah uu ku maahmaahi karo ruux kasta oo la damco wax aan dhowgiisa ahayn ama aan u cuntamin tunjilaacsi awgiis in la yeelsiiyo, dabadeedna irkuna ha kusoo dume go-aansada wax isaga la toosan inuusan cabsi awgeed uga xuubsiiban. Waa tahay raggii garta yaqiin ee Soomaaliyeed nin ka mid ahaa ayaa la odhan jiray Kaahiyo Gaaray. Wuxuu Kaahiyo ahaa gar kasta oo la isugu yimaado nin aan looga adkaan oo hogaha iyo helimada hadalka heli ogaa. Ninkaasi isaga oo doonayay inuu sheego sida uu geedka sir u hantiyo ogyahay maalinta isaga iyo kale loo garnaqaayo, wuxuu ahaa ninkii yidhi, niman ii faqay u noqday oo noqotay maahmaah. Wuxuu u jeeday inuu yidhaahdo rag ayay galina dhextaal oo intaan geedka sir la imaan oo dooda la furin ii soo tasharay, damacna ka galay inay imadin habaabiyaan mindaa guulay kama raacdo ku guulaysan maayaan. Waxaana gegeysiinayaa tashigoodii hore inaan ka dhigo barkumataal oo ay kol dambe kood isugu noqdaan. Ninkaas oo garyaqaan caana aha ayaa waagi dambe waxaa ku dhacay cudurka afmaroorka ama shimbirka loo yaqaan. Nin aan cudurka ku ogeyn asii yaqiinay ayaa beri dambe la kulmay oo ku yidhi, maxaa Kaahiyo kugu dhacay? Kaahiyo Gaaray wuxuu yidhi, afku afku eeday oo noqotay maahmaah uu ula jeeday sidii aan dadka gartooda u gabsiinayay, siday ii habaarayeen mar walba oo aan aftahanimadayda kaga guulaysto, sidii ay isha guurtida iyo geetoogayaashu iigu dhacaysay, ayuu afku imarooray oo waxaan afkayga ahayn cudurka ima keenin. Afku afku eeday waxay sidaa ku noqotay maahmaah uu ku maahmaahi karo qof kasta oo qiranaya dhibaato uu isla isagu sababteeda lahaa oo ku timid. Taana ka gudub, Muuse Cawl iyo Fooley Aadan Cali waxay ahaayeen laba nin oo xigta ahaa noolaana bartamihii qarnigii 19aad. Dhulka ka tirsan Ogaadeen, gaar ahaan inta u dhexaysa Shilaabo iyo Qabri Dahre, ayaa midba dhinac ka degi jiray. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo uu ninba meeshiisa ka ahaa muqadin la dabagalo oo taladiisa la tixgeliyo. Way ismaqli jireene isma ay arki jireen, in badan bayna isu bohoryoobeen. Waagii dambe ayuu eebba kulansiiyey, kolkii ay isa salaameen oo uu hasaawo gaabanay dhexmaray ayuu Fooley Aadan ku yidhi, Muuse Cawl ina adeerow in doora ayaynu ismaqlaynay, mase aynu kulmine maxaa xumaana oo adigu aragta? Muuse Cawl wuxuu eegay Fooley soo wuxuu arkay inuu cagacad yahay oo aanu kaba ilanayn, habaas badanna uu cagihiisa daboolay. Muuse Cawl wuxuu yidhi, wax kalaba intaan la gaarin hadda oo la joogo ina adeerow, aakhirana u salaalid adduunkana u kabaliid oo noqotay maahmaah loogu maahmaaho nin isagoo ay ceeba ka muuqdaan, haddana sheegta ama isu qaata
rag inuu isagu ugu horeeyo amaba uu ugu sito. dhegeystayaal, waa inoo toddobaadyada dambe aniga oo mar kale idiin wadi doona maahmaahda inteeda aanu garanayno ciddii tidi iyo sababtii ka keentay. fanka iyo suugaanta dhegeystayaal, ismaaciil mida kuma jiro shakhsiyadaha inta mar iyo laba laga hadlo laga hari karo. Dad badani siday og yihiin wuxuu ahaa nin ballaaran oo ka qayb galay saami libaaxna ka soo qaatay asaaskii iyo taabagalkii halgankii dheeraa ee uu sayid maxamed cabdilla xasan geyiga soomaaliyeed ku gobeynayay. wuxuu ismaaciil ka mid ahaa muqadimiinta ee sayidka u suura geliyey inuu calanka jahaadka iyo gobonimadoonka kor u qaado xilli aan afrika jahaad iyo gobonimadoontoona laga hadalhayn lagana dareensanayn. daraawiish ka hor iyo kadiba, dadkii ismaaciil mira yaqiin waxay ku tilmaameen nin aada oo weyn daacad ugu ahaa olorihii sayid maxamed, nin la dagaalanka gumaysiga u dhaga nuglaa oo howl kasta oo dhib iyo hawkar leh loo xilsaari jiray. ereyga sayidku wuxuu u ahaa sharci, fulintiisu waajib tahay, amarkiisuna wuxuu gelin jiray rayrayn iyo farxad uu barya ku laabsanaado. goobta dagaalka wuxuu kala mid ahaa hanadadii kale ee daraawiisheed, waxaana u dheeraa howlaha gaarka ah ee aynu maanta ku magacaabi karayno wardoonka, sahanka, iyo ka qaybgalka fulinta waajibaadka halista, sida weerargelinta xarumihii daraawiishta laga colaadin jiray oo ay ka mid ahaayeen hobiyo, berbera, iyo boosaaso. inkastoo aysan jirin waqti nabadeed oo daraawiish soo maray, haddana waxaa jiray marar badan oo ay nabad caabuq ah daraawiish iyo cadowgeedii tirada lahaa ay ku kala joogeen. ragga dagaalyahanka ay mararka oo kale weynaysan jireen, asoos reer bay geli jireen, tabac xoolaad bay u jeesan jireen, dumarkii ay qabeen ee ay colaaddu dayrka dhex dhigtay ayay taran ubad aawadeed ula joogi jireen amaba diin iyo cilmi aakhari raacan jireen. ismaaciil mire isagu marna uma jeesan danaysigaas shaqsiga ah ee loo jeesan jiray inta ay nabadda caabuq ahi jirto. xilliga nabaddu wuxuu u ahaa xilli dagaal, fariskiisuna wuxuu socod badnaa kuma dakaami jirin dhulka u dhexeeya taleex iyo beledweyne, taleex iyo qoraxey, iyo taleex iyo xeebta eye. bilo kadib ayuu sayidka kusoo noqon jiray isagoo war buuxa uga sida qalcadaha dagaalku waxay ku sugan yihiin, diyaar ahaanshaha ciidamadu siduu yahay, sida saanadda iyo hubka loo haysto, iyo idil xaaladda guud ee dagaankaas daraawiisheed waxa lagaga tashan karo. dareenkaygu wuxuu isiinayaa dad badan oo aan qalcadaha aqooni inay dhegaysanayaani kolka maan isku dayo inaan u iftiiniyo. xilligii daraawiisha dhaqneyd wuxuu allaha u naxariistay sayidku xoogga saaray laba waxyaalood oo ragga ka sokow aan la-aantood dagaalkiisi hirgaleen, waa tarminta fardaha iyo dhismaha badan ee baahsan ee qalcada. miyaad dhegaysta aragtay qalcadda daawad ay daraawiish u bixisay ee uu sayid maxamed magaalada ayl ku aasaasay? waa dhufays adag oo uu sayidku ugu talagalay cadow bannaanka kasoo duulay inuu ku daaduumiyo iyadoo uu ciidankiisu bad qabo. ceelku guduhuu ku yaal oo colka ku jiraa biyowaa lama dagaalami waayo, bakaartii gudahay ku taal oo ciidanka ku sugaanay gaajo lama halgami waayo, daldalool derbiyada ku sariiran ayay qalcaddu leedahay, waa meelo qoriga afkiisa ku jaan go-an oo aad cadowga ka shishi karayso iyadoo uu isagu dibadyaal ku yahay oo rasaastii qorigaaga ka baxdaa aysan maagcadlaa dhacayn. adigu waad sareeran tahay oo afar derbi dhexdood ayaad ku xirsa xiran tahay. inta uu ceelku kuu buuxo, bakaartana badar kuugu jiro adiga iyo colkaagu waad gacan saraysaan. hoogaaguse waa marka muddo dheer uu dagaalku socdo oo uu cadowgu inta hareeraha kaa fadhiisto ku tashado inaad ama iskaa u dhimato amaba intaad naftaada u yaabto aad ogolaato inaad isdhiibto. ha yeeshee, halaagaasi daraawiish kolna kuma dhicin, nin cadow isku diibaana weligeed kuma abtirsan.
kuma sii jirto. Waa qalcadda labada dabaq ah, waa qalcadda la dhisay qiyaasta 1905-tii. Haddaad maanta aragtana aad moodayso cimrigeedu inuu 20 sano ku siman yahay. Waa qalcadda intay soomaalidu aday geera ka yaabtay ay isdhex xuliyeen dhoobadeeda inaan biyo lagu qasin caano geel lagu qasay. Waa qalcadda intaan tafay aan dusheeda ku arkay biro wareeg u samaysan oo derbiyada ku dhaaban. Markaan tooyday waxaa lagu qaban jirayna la igu yiri fardaha lagu xidhi jiray, oo sideebaa 3-4 jaranjaro ama salaan faraska loo saari jiray. Hay weydiin bay ahayd jawaabtii ninkii i waday uu maankiisa ka helay. Waa maalintaas maalintii aan ka baqay inaan rumaysto sheeke beraley daraawiish dhexdeeda caanku ahayd oo odhanaysay taranka fardaha daraawiisheed wuxuu ka soo jeedaa Geenyo Boose Kurus lagu magacaabi jiray oo farda jinni leeyahay kasoo baxsatay. Dulucdii barnaamijka ayaanan ka fogaane Ismaaciil Mali ayaa sayid kubariyihii talex la deganaa kormeer ugu diray qalcadda Daawad. Xilkiisu wuxuu ahaa inuu ka soo warbixiyo ceelka ku dhex yaalla iyo bakaartu daryeelka ay ku qabaan ciidanka daraawiishta ah ee fadhiya. Waxaa qalcadda madax ka ahaa darwiish la oran jiray Dhowre, asii aanan magaca aabihiis helin. Ismaaciil wuxuu raggii Daawad fadhiyay kala kulmay habacsanaan ceelkii oo inuu guro ku dhow xaabadii habeenkii la shidan jiray oo aan badnayn iyo xoolihii oo aan dayrku u adkayn. Subaxdii dambe ayaa Ismaaciil doonay inuu ambabaxo. Dhowre oo ka cabsi qaba warbixinta xun oo uu sayidka u geyn doono inuu malaha ku xijoobo ayaa dabadeed farriin gabay Ismaaciil u sii dhiibay. Wuxuu yidhi, Ismaaciil, adaan daayinkaa diinta laayicine, markuu waagu daalaco adaa dawga sii mariye, dacwadan ku faro iiga geedaa hirkii weliga. Haddaa yicin walaalow, aduu khayrku kuu duxiye. Daraawiishta qaybsii intaa daacad ugu sheegto, duco waalid waad qabi jirtay dalida ahow yeelin. Daacnimaan lahayn bay digniin, dani ka haysaaye darajaale aabbahay hadduu Daawad nagu jaaday, dooyada intaan galay miyaan libin ku daanshooday. Hadduu doora weyn uu kufrigu duulan soo bixiyo oo daarta ayl yimi haddaan haad ku duulo faaqin, alla ilaahe afkan soo disaday waa dareel marande. Ismaaciil gabaygii kulkuu geeyey sayidkii waa u bogay. Dhowrana wuxuu u qaatay darwiish daacad ah, wuu u jawaabay isagoo waaninaya. Dhexdiisana waxaa ka muuqata Ismaaciil Mira inuusan waxba ka qarin habacsanaantii Dhowre iyo raggiisa uu kusoo arkay. Wuxuu sayidku yidhi, was Dhowrow, dabuurtii aad tidhi duca qabno oo keenye, darwiishkiina sheegiyo ma qarin dacawadaadiye, hadalkii uu kaasoo daminay diirka ka caddee. Dadku maqal dibna inaad ka tidhi gaal cad baan diliye, anna waan ku diirsaday ilaah daraja siiyowe, maandhow dadaal yaadan noqondaa dufbeen badane. Hadduu Dhowre weyn uu kufrigu duulan soo bixiyo, maandhow dan ha u gelin fulaasii dabayshada dugabta iyo xaabadana guro duquskan u dhaanso, durdurkana ha xaalaysanine dararsan laaskaaga, dunyadana dayr adag u dhigoyaanay kaa didine. Maandhow ninkii dowladaa kuu dagaalama eh, kuwii dumiyey ilig waa waxaan daahir loo dhaline, maandhow Daawad yuu ina ka gelin cadal ku soo doontay. Maandhow darbaan kuu dhisay dibadda ha u boodin, dabka ha iska lubin yaan ibliis dowya kaa ridine, daartana ha bixin daayinkaa duni intaad joogto. Ismaaciil Mira wuxuu ahaa ninkaas ay Sayid Maxamed iyo Dhowreba isaga marag fureen inuu ahaa darwiish daacad ah, run badan oo duca sayid iyo mid waalidba qaba. Nin dib galay waxbuu ugu xisaya dhidibka ma u aasay. Waxay ka mid ahayd gabay uu tiriyey gabayaagii xakiimka ahaa ee qamaan Bulxaan lagu magacaabi jiray.
waa run oo ninna danla-aan hawl adag uguma bareero, ha yeeshee waxaana u kala gedisan yahay dhumucda ay hawshaasi leedahay, faa'iidada laga gaarayaa inta ruux oo ay saamaynayso iyo raadka taariikheed oo ay hawshaasi reebi karto. Rag badan baa daraawiish ugu soo biiray inay hanti geel ku taabaan oo shanlihii iyo maadiinka sayidka intay ku weerar galaan xeryo ku buuxsadaan. Rag badan baa daraawiish ugu soo biiray inay ku aarsadaan oo aanooyin hore iyo dakano laga qabay kaga gungaaraan. Rag badan oo darajo weyn iyo maamuus ku haystay ayaa xarumaha sayidka u joogay inay daraawiish majacaabiyaan oo abuur khilaaf iyo tara hadur ah ku hawlanaan jiray. Raggaas oo idili dhib bay galeen, wax shaqsi ahna way ugu xiseene ismaaciil dhibtii uu galay muxuu ugu xishay. Innagoon meel kale ka dooninba isaga iyo maansadiisa aan ka tayon. Waa maansadiisa waddaniga ah ee gumaysi diidka ah, waa maansadiisa dareen taabad kale ee iyadoo aan adkayn haddana qotada dheeray, maansadiisa waaritaan kale ee boqolaal sano oo dambe la darsi doono. Maxaan maansadiisa ka soo qaataa daliilna u noqon kara waxa aan haliyeyga kaga sheegayo? Hallaylehe helay, waa maansadii uu u tiriyey afadiisii Faadumo Dhoore, tixdii caanka noqotay ee Sayid Maxamed iyo inta dal jacaylku ku wan yahayba ay ku jeclaadeen. Inta aanan tixda kuu marin, aad sii macaansatidee maanduruucdeeda iyo sheekada ka horeysaba sidaan u helay kuugu soo gudbiyo. Ilaala cadow, kormeer qalcadeed iyo gulif colaadeed wuxuu ku maqnaadaba 19 bilood kadib Ismaaciil habeenkii dambe taleexa yimaada. Faraskii markuu ka soo degayba waxaa lagu daray ciidan uu sayidku soocay oo meel loo diraayay. Waqti gaaban oo waxaa la siiyey ay dumarkooda qura soo ballamaan wixii caruur lihiina ay caruurtooda ku soo arkaan. Ismaaciil isagoo amarkaa qaba intaasna maqnaa ayuu soo dul joogsaday Faadumo Xabado iyo aqalkeedii. Way faraxday, wax la cuno ayay dabka u tuurtay, deelo colan ayay caana ka soo buuxisay, kaydkii ay bilo dhigaysay iyo muqmad bay soo dhaweysay. Ismaaciil oo og inuusan waxaas u joogi doonin gartay inay Faadumo tegiddiisa aada uga xun tahay, isla markaasna aan rabin inuu raalliyadiisa niyad jabiyo ayaa gabay dabadeed caan noqday halkaa ka mariyay. Sababta maqnaanshadiisa dheer ku wacan ayuu afadiisa u sheegay annagaana, iyo inta naga dambaysana wuxuu u sheegay siduu u arkayay Sayid Maxamed iyo ololayaashii uu hoggaanka u hayay. Wuxuu yidhi, Faadumoy, falaadkayganaan fiira kaa bariya in faseexad loo wada hadlay gobay ku fayraaye, fahmadaba adaan qaadan baad feera hadashaaye, filla naagtaqaan waa iblays furuq alluu keenye, fidmadeeda xaajada adaa faraya shaalleeye, faranjaan ilaalaynayaa foos ka soo baxaye, fadadaan wareegaa sidii farow ugaareed, ma furfuro habeenkii guntiga foora soo dhacay, fakayoonka iyo gaarka badan feeyigaan biraye, xeeryahan fandhaalaysan iyo faarac labankeeda, fujaamadan la iisoo sidiiyo foonka malabaysan, fartaydaba anoon saarin baan fuuli looshana ee ha furfurin darmada layga waa inaan fadhiistaaye, inaan adiga kaafiga yaad igu filaysaaye, furuq igu dilaa maa karaan faraha saaraaye, foolkii astaadkan ku helay fayda iyo khayre faataxo markuu ii maraan farax dhaqaaqaaye, ma fakhriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye. dhegeystayaal, barnaamijkeenii Fanka iyo Suugaanta maanta intaa ayuu noogu idili dhegeystayaal, barnaamijkeena Fanka iyo Suugaanta ee maanta waxaanu ku soo qaadi doonaa hab ka mid ah hababka culinta suugaanta oo ah waxa loo yaqaan sarbeebta. sarbeebtu
loo duur xulo ee aan caddaanka loo sheegin waa hadal dhowr sababood middood ku yimaada. Waa xishood, waa cabsi, waa tusaalayn, waa halxiraale. Adiga oo wax ka hadlaya markii aad wax kale ka hadashid ayaa lagu odhan karaa hebel wuu sarbeebanayaa ama wuu sarbeebtay. Sarbeebtu waa waxaad qarinaysa oo aad rabto dadka qaarkii inuu garto, qaarka kalena inuu ka daahna iyo tiraab faneed labadaba way ku iman kartaa. waxaana badanaa curiya dadka maansoolayaasha ah iyo qorayaasha tiyaatarka. af ingiriiska waxay ku yidhaahdaan symbolism, af carabeedkana arrams ama aladab arramsi, waana qayb ka mid ah qaybaha suugaanta ee bari iyo galbeed adduunka intiisa badan laga yaqaan. bal haatanna aanu isla eegno sidii ay soomaalidii hore u sarbeeban jirtay si aan u ogaano waxa ay sarbeebtu dhabtii tahay marka aynu suugaanteenna dib u milicsanno. banaan bulxan oo gabayaa soomaalidu ku faanta ah ayaa beri waxaa la yidhi gabar guursaday. waxay ahayd gabar aad u bilicsan oo qurux lagu roonaaday, ha yeeshee kolkii ay muddo wada dhaqmeen ayuu ku arki waayey wax qiimi ah oo quruxda dhaafsiisan. fudayd uu u bogi waayey iyo hadda meel u kicid ayuu kala kulmay. isagoo gabadhiisa luugsan ayaa dhalaartii dambe waxa usoo hargalay iyada walaalkeed oo sidii ay caadadu ahayd yaradoon ah. qanaan wuxuu goostay inuusan gabadhaa yarad ka bixin, walaalkeenna inuu ceebaha ceebaheeda caddaan ugu sheego uu ka xishooday kolkaasuu u sarbeebtay. wuxuu yidhi isagoo gabadhii ka hadlaya asii baal goroyo iyo faras doodiisa ku dhisaya. baal goroyo waa lagu ogaa inuu bidhaamaayay barbaro maalintuu tegay, waxaa bi'iyey miisaan ee birkool ay ku tahay shayga fudud, beesad lagu waaye boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye barataayb. ninkii yaradka raadinayay kolkuu tixdaa maqlay ayuu isagoo aan eray kale soo celin dib isaga noqday, maxaa yeelay haddii hadal wax dheef leeyahay loo dhammee waa taa sarbeertu. soo qaado tii wiilwaal iyo inankii uu adeerka u ahaa. haweenay wiilwaal u dhexday oo la xaman jiray ayaa lamad la yidhaahdo ee uu isagu adeerka u ahaa iyo iyadu ay dad isugu dambeeyeen. daraartaa ayuu wiilwaal go-aan ku gaaray inuu arrintaa hubsado oo uu inanka laftiisa runta ka ogaado. ha yeeshee sidee buu uga ogaan? waa inuu u sarbeebtaa oo su-aasha dabool xishood hubiya. tixdan dabadeed caanka noqotay ayuu wiilkii ku su-aalay. wuxuu yidhi wanaagsane walaalkay dhaliyow wiilkayow maxamed, sac wanaagsan oo weyl wato oo kan wahdiya jooga oo yaraha waalwaalan oo wiilasha eriyooda, marna inaadan weyisha u furteen ii marwacad eebbe. meeshii uu haweenaydaya magaceeda carabka kaga dhufan lahaa wuxuu gashaday sac irmaan oo socod badan, bulshadana ogol hadba kii arkaana uu u gudlado. wuxuu su-aashiisii kusoo gabagabeeyey maandhow iigu dhaarmar saca sidaa u camalkasan inaadan weli u hawoon oo aadan caana ka maalin. waa dood qarsoon, waa hadal daahan, waa sarbeeb. wiilkii muxuu yeelay? sarbeebtii wiil waa la mid ah ayuu su-aashiisii kaga jawaabay. wuxuu yidhi dhaaran maayo laakiin tu dharla ma ay ahayn. sidii adeerkii uu daboolka xishoodka dooda u saaray ayuu isna u saaray, wuxuuna ku jawaabay su-aal rogaal celis ah oo jawaab u noqotay dii odayga. hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey, wax qalo haddii lagu yidhaah oon wax kugu raacin inaadan weel usoo qaadateen ii marwacad eebbe. muxuu ka hadlay? wuxuu ka hadlay hal bahal dilay oo si loo cashuuro amaba loogu xisaabtamo markii ay dowladdu rabto inay ogaato dhaqaalaha dalka ay xukunto. amar wuxuu soo saaray yaab leh oo aan loo joogin. wuxuu yidhi dii la soo tiriya oo tilib waliba ha ii keeno tirada karimada u haysto. waa wax aan la filayn oo aan dhaqanka soomaalida ku sidin. ninka soomaaliyeed ma jeclaan jirin xoolaha uu haysto iyo mararka qaarkood tirada inuu isagu soo sheegay. waa sanan laga siman yahay oo la rumaysan yahay wax aan la mahadin doonin inay ka imaan karaan xoolaha oo la tiriyo. gada oo dhan baa laga ogsaday. beelihii qaar baa awrtii soo qabsaday oo geyigii gadoodba ka guuray, qaar baa inay dagaalamaan go'aansaday. shir weyn baa lagu qabtay meesha yaaqle la yidhaahdo.
halkaasoo la isku muugaamay. Goobtaa waxaa joogay gabayaaga la odhan jiray guuleedka afartamatar oo caanka ah. Waxaa laga codsaday maalintaas aan caruur iyo ciroolaba inay geedka ka maqnayn inuu gabay tigiyo. Wuu yeeray. Kolkuu dhammeeyey ayaa la weydiistay inuu gaalada habaaro iyada oo la rumaysnaa inuu afkuleer leeyahay oo aan dawdiisu mulka dhici doonin. maalintii dalla uumayo nabi aadan dushiisa loo ekaaday quraanyo ilaahay asmaceenna shahaado ka yeelay abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. ayaantii ka dambeysay ay quraystu dhowday ee odayaasha la laayay ee dulqasaar rag afaystay ilaahay nuura udgooni ummadiisa naga yeelay ilaahay nuura udgooni ummadiisa naga yeelay abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. ilaahay afar naas iyo idiroo ka daloosha ameel looga cadeeyey oo amarkiisa ku yeelay abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. ilaahay sowkad islaam oo aadna nooga sokreynin aqid noogu xariiqay oo dabadeed ilmihii iyo ubadkii naga siiyey abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. ilaahay axad rool ka abuuray canduufo oo dabadeed ilmihii iyo afka noo kala qaado oo adin xoog lana siiyey abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. ilaahay ebadkii iyo aalihii ka koreeyey iyo isaadiinta u yeelay oo noogu dhiibay ikhwaanka abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. ilaahay atasheenna indaheenna ka duugay oon cayeelkoora u yeelin niimaanooma sugmeene abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. gabay waa afkuleebne wadaad waa akhrigiisa gobi waa ta ergeysa naaga waa indahooda ilaahay cirka uumay oo dhulka oos ka islaxsayow ilaahan arrinkiisa aalmajiibi karaynow ilaahay gabay aada afka iigu xariiqay oo maanta waan ergeyne amarkaan odhanaayo qabbal iigu jawaab. ilaahuw nin oraayo nabi aadan ka leexdaan oo intii isu keenay ilaahuw ingiriis iyo amxaatiisa wajoogsiyo sudaan roon ka adeetiyo udubkiisa la siiyo rag armaasiga qaatow naxariis ilaa saari ciidi bandada ahayd iyo goblahu ka idlaada aqiidkiiyo bandaaska uu ibilayshayna dhammeeyo afnaqa iyo booygow araggiin hala waayo sinka meel walba aadow irid haw dhaqdhaqaaqin markabkii badda aadow isticmeel isu taag baabuurkii ordiyaanow omas meela la siifso lehlihii ololaayow ilmihiiga naaga iyo abarhow taliyeen dadkuse waa kala oode ninka geela afsaatayow ayaantaa aynu joogno ayaanteeda kaleeto amarkaagu ma gaaro asma beerka ku guys. dagaalkii labaad ee dunida adigu sidaad rabto u fasiro kutubta taariikhdooy adiguna sidaad rabto u wari laakiin gabayaaga iyo dadkii maalintaa ogaa waxay u saariyeen oo jabkaas sabab uga dhigeen geeraarkaas daawashada ah ee yaaqle uu ka tiriyey afkuleble guleftofe waa habaar aan ku magacaabi karno habaar siyaasadeed loona ekeysiin karo waxa ay diblomaasiyiintu cambaaraynta maanta ugu yeeran. haddana waa 1941 waqooyiga soomaaliya ayay ahayd waxaa socda dagaalkii labaad ee dunida. talyaaniga iyo ingiriisku waa col aan isbixin oo xiro xiro ah soomaali galbeed iyo dalka xabashida ayuu talyaanigii sahal ku taabay horeyna waa kii u haystay koonfurta soomaaliya. waqti kadib wuxuu haddana taliskii ingiriiska ka cayn wareejiyey waqooyiga soomaaliya. gumaysigii la yaqiin waxaa u bedelay mid aan la aqoon oo dardartiisii qaba. ingiriiskii oo aadsanaya wadow waqooyi iyo dhulkii uu talyaanigu haystay ka xeeda saa waxbaa xeebihii kasoo degi waayey lacag yar oo aan wax lagu gataa ool baa dad yar farahooda kusoo hartay. intaas waxaa u dheerayd baandadii ciidamada talyaaniga ku jirtay oo falfal xumo dumarkii kula kacay wixii hantiya oo ay arkaanna dadkii ka dhacay. nin gabaya ahaa oo aanan magaciisa aqoon ayay ula ekaatay in ingiriisku talyaaniga dhaamay oo inkastoo ay laba gumaysi ahaayeen aan badin waxa uu talyaanigu markaa ku hayay. waa habaarado wuxuu yidhi talyaanow sidii duur la gubay dabaysu kaa dhaafi dekedaha wax kugu qayliya kaaga soo degee dusha kaaga dhece garnaynuu sheeri soo diraye dalkayaga ilaah kaa kaxee duhur dharaareede
dulli baadna saartay ilaah ugu dambaysay. guuriddii uu talyaanigu waqooyi ka guuray iyo gacantaqayntii ingiriiska adigu sidaad rabto u fasiro kutubta taariikhdooy adiguna sidaad rabto u wari laakiin gabayaaga iyo dadkii maalintaas ogaa waxay jabkaas sabab uga dhigeen gabaygaas daawasada ah ee uu ninkaasi guriyey waa xabaad siyaasi ah u ekaa ambaaraynta diblomaasiyiinta dhegeystayaal barnaamijkeenii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu leeyahay. dhegeystayaal maansayahan kasta oo tirinta gabayada caan ku noqda waxaa mar walba la jecel yahay in la ogaado jixyihii uu tiriyey kuwii ugu horreeyey ee uu ku bilaabay si loo garto halkii uu ka soo amba qaaday loona garab dhiga dabadeed heerka uu markaa joogo. caruurtu way dhalataa, kolkaas bay fadhi barataa, wakhti kadib way gurguurataa, hadhowna way socotaa. waxaa malahayga la masaca gabayaaga oo kolka uu bilowga yahay iyo kolka uu caynaanka maansataaba ay wax weyne u dhexeeyaan, inkastoo aan korintaankaas gabayaa oo idili ushinayne qaarkood uu durba bilowga degdeg uga hinqado, qaar kalena halkii ay ka ambaqaadeen ay muddo ku meermeeraan oo sida caruuraha barkood fadhiid magac ugu yeero. nasiib darro qoraalla-aan awgeed, rag badan oo soomaali ah maansadana caan ku ahaa ayay suuragal noo noqon weyday inaan ogaano jixyihii ugu horreeyey ee ay ku bilaabeen. raagowgaas sayid maxamed cabdilla xasan, faarax afcad, qamaan, cali dhuux, salaan, ismaaciil mide iyo boqolaal kale oo aynu midba wuxuun ka hayno ayaa ragga ah ka mid ah, kumana jiro midkood ay duulka suugaanta baara maansadiisa intay xilliyeeyaan. tu ka mid ah way ugu horreysay ama wuu ku bilaabay ay ku doodi karayaan, dood muran la ahna weeye dooda aan sheegaya. dulucda aan arartaas maanta uga gol leeyahay waxay tahay su-aalo ay suugaanleyda iyo inta murtida jeceli ay mararka qaarkood isweydiiyaan oo ah, tolow sayid maxamed, hadmuu tirinta maansada bilaabay? tixii ugu horreeyey kuwa may ahaayeen? maxayse ahaayeen astaamihii guud ee ay maansadiisu lahayd amaba xanaaqaadka ka dhigay? su-aalahaas aan maanta ka faalloodo oo ku bilaabo xilligii barbaarnimada iyo xirnimadiisii markaan u dhabagalno, nama soo gaarin wax gabay ama geeraar ah oo sayid maxamed loo sheegay. taasi waxay yeelan kartaa saddex sababood. tan koowaadi waxay tahay gabayga oo tirintiisu culimmada iyo xirqur-aanta ceeb ku ahayd loona haystay wax aamada u bannaan culimmaduse ka caagan tahay. tan labaad oo noqon karta inaan shaydaanka gabaygu barbaarnimo kusoo hareerin kuna baraarujin inuu aftaan yahay. kan saddexaadna waxay noqon kartaa inuu gabayga xilligaa isku dayey ha yeeshee inta u bogi waayey dadka ka qariyey in laga wariyana uu ka xishooday isagoo ka yaabaya inuu wax kashee ku muto. sababahaas mid ka mid ahi ha ugu wacnaato ama si wada jir aha u saameeyeene sayid maxamed nagama soo gaarin wax gabay ah oo daraawiish dhismaheedii ka horreeyey, gaar ahaan sanadkii 1904 iyo markii ilig iyo ayl xaruntu degmaysatay. hase ahaatee waxaa hubaal ah inuu tirinta gabayga markaa ka hor isku dayey kuna guulaystay. gudban iyo jinley labada tixood ee ku magacaaban sayidkuna caanka ku yahay ayaa gabayga ilaa maanta lahayo ugu taariikh fog. labadoodaba wuxuu mariyey markuu inta sadcaalkii dheeraa ee boqor cismaan ku soo khasaaray uu ayl degay. waa calaacal, waa guwaabo daraawiisheed, waa goodi, waa arar kulul, waa gabay colaadeed, waana dhaar. waa gabayada sayidka labada ugu qotoda dheer, ugu ereya macaan, ugu duruc shisheeya, uguna dhismaha wacan. labadaa gabay oo gabayada laga hayo ugu taariikhda fog ayaa wariyayaasha qaarkood u horseeday inay ku andacoodaan gabayo uu tiriyo kuwii ugu horreeyey inay yihiin. kuwaasi waa wariyayaasha yaallaha ka cafiye
ma ay garan nin bilow ahay jiinley oo kale inuusan tirin karin amase uusan ararta gudban oo keliya warin karin iyo dhextaladeeda midna qolo kale waxay wariyeen gabay kale oo u eg masafooyinka wayaadadu dadka ku wacdiyaan waxay ka kooban tahay masafooyinkaasi ka kooban yihiin dhowr tudo oo inaba ay isku xaraf yihiin waa gabayga leh allaa xoog leh diin baa xarbi leh tegid xajkii baa leh god baa xigid leh xoor baa dhanya leh dhaqasho xiitaa leh xasad iyo xumaan laysku diro xiisad balad baa leh aqal xeelar weyn xaal gobeed xilasho gaaraa leh xurmo iyo wanaag loo xishiyo xidid galbeed baa leh waxaan kaa xishoon iyo ximaar xeewal bari baa leh loobaa sixin leh ari baa sabqa leh sooryo ibil baa leh bir baa surub leh soofaa wax jala samayo geed baa leh habbaa deeq leh roob baa qabow raaxo nabad baa leh jannaa rugax raxmaan baa barya leh raacis nebi baa leh wardaa ridis leh weli baa rilla leh rabid shareeca leh jannaa udug leh jiic baa godgodan jahanna baa qiiq leh jikraa ridis leh xoolaa jigjiga jooga anigaa leh wuxuu soo jibaadaba libaax jees maraamici leh tudcyadaas dhowrka xaraf u kala socda ayay ku andacoodeen inay sayidka gabay ugu horeeyeen hase ahaatee way ku gabsan yihiin aragtideeda xag dhisme iyo xag taariikheedba markii laga eego ayay noo caddaanaysaa inaan durucdaasi ka horeyn karin labadii gabay ee aan ka soo faalloonay waa gudban iyo jinley gabayaa kasta wuu og yahay habka ay taxahaasi u dhisan yihiin inuu yahay habka ugu adag maxaa yeelay waxaa qasab ah xarafka uu gabaygu ku socdo inuu soo saddex jeer noqdo iyadoo saddexda jeerba laga hadlaayo arrin iskeed u madax bannaan waa hab uusan u beerdhigi karin nin gabay barar ah ama ku jira xilliga istijaabinta ee aftahamadu soo wada maraan midda kale xagga siyaasadda iyo taariikhdaba markaynu milicsanno ayay caddaanaysaa inuu sayidku tudcyadaas ku mansooday xilliyadii uu daraawiish dhidibada u aasay ee uu ayl fadhiyey amaba ay tadex soo degeen bal u fiirso labadan meeris xurmo iyo wanaag loo xishiyo xidid galbeed baa leh waxaan kaa xishoon iyo ximaar xeewal bari baale waa laba meeris oo laga garan karo inay ka soo baxeen nin siyaasadeed oo soomaalida kala bartay la wada xaajooday qaarkood dhanka daraawiishta iyo taageeradooda ammaan ugu soo leexsanaya qaarkood kalena caaya kadib markay jahaadkiisa garowsan waayeen xurmo iyo wanaag iyo xidhidnimo galbeedka soomaalida degta ayaa iska leh hase ahaatee xishoo darri iyo garaadka dameeruhu waxay u sugnaadeen dadka bari degan ee boqor awlaha u yahay jahaadka loo guntaday usoo bixi waayey ballankii ay nala dhigteenna beeniyey weeye durucda labada meeris bal mar kale haddana u fiirso meeriskan isaguna duridayada andacoodka wariyayaasha taageeraya oo ah jikraa ridis leh xoolaha jigjiga jooga anigaa leh wuxuu leeyahay qoriga jikraha ah ee rasaasqaadka weyn leh ayaa wax la rido oo lagu dagaalamo ah xoolaha ceelka jigjiga daaqayaana inkastoo ay iga fog yihiin haddana gacanta daraawiisheed ayuunbay goor ay noqotaba ku dambayn doonaan muxuu inaa tusi karaa meeriskaasi wuxuu inaa tusi karaa laba arrimood waa tan hore inuu sayidku yiqiin qorigii ay soomaalidu jikraha u tiqiin afka qaraadna maxim lagu oran jiray labada boqol oo xabadoodna mar qura lagu cabayn jiray qorigaas waxaa sayid maxamed iyo daraawiishba ugu horreeyey sanadkii 1902 markay ingiriiska kaga furteen goobta eeragoo ku magacaaban ee isla sanadkaa dhacday waa jigrahaas waxa uu tilmaamayaa ee uu cadowgiisa ku niyadjabi isleeyahay waana jigraha keliya midka ay weligood xileen gadaalkiina markii 1902